aan ku bilownay dalka Soomaaliya wali ma jiro heshiis iyo jadwal rasmi ah oo ku aadan xilliga rasmiga ah ee ay doorashada madaxtinimada dalka dhici doonto madaxda dawladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ayaa khamiistii magaalada Muqdisho ku wada gaaray heshiis lagu qaboojinay xaaladda caasimadda oo meel halis ah bishaan dhexdeeda gaartay madax hore oo xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya qaybaha bulshada Soomaalida iyo beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhaweeyey in xaaladii kacsanayd ee dowladda iyo mucaaradka la dejiyey hadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlay xaaladihii kala guurka ahaa ee uu dalka soo maray ayaa sheegay in xaaladaha siyaasadeed ee hadda uu dalku ku jiro ay tahay tii ugu adkayd muddo sannado ah wariyaha v o e da ee Nairobi Khadar Maxamuud Xareed ayuu ra-iisul wasaarihii hore magaalada Nairobi ugu warramay horta waxaan soo dhaweynayaa heshiiskii lagu gaaray dekada hotel ee ra-iisul wasaaraha iyo mashruucinta gaareed waxay tahay waa tallaabo hore loo qaaday waxay dejinaysaa xaaladii markaas taagnayd waxaan rajaynayaa insha allah in wax dhow aysan dalka ka dhicin laakiin muhiim waxaa ah wixii keenay sideeda xaaladda inay heerkan gaarto oo ah in lagu heshiiyo doorashada qodobada ee dhinaca in lasu yimaado oo lagu heshiiyo oo runtii dalkan loo dareero doorasho xor iyo xalaal ah walow sidii la rabay iyo wixii laga fogeeyey dalkan afar sano in lagu qoto aan lagu qaban laakiin haddana wax kastoo lagu soo heshiiyey in sideedii loo fuliyo doorasho dalka la gaarsiiyo dalku uu yeesho fursad mar kale yacni ama yacni qof cusub ay ku doortaan ama dadkii ay isleeyihiin oo mudan yihiin markaas ay soo celiyaan laakiin waxaa muhiim ah in laga tago waxyaabaha badan oo hadda yacni isku jijiraya dalku iyo dadku ma xamali karo tensionka noocaana iyo dhibaatada noocaana marka waxaan rajaynayaa insha allah in dhowaan lasaga imaan doono lana maaragtay dhawayn doono nin dalkii kasoo shaqeeyey oo xilal muhiima kasoo qabtana waa tahay markaad fiirisid xaaladda hadda taagan horay dalka xaalad noocan oo kale oo siyaasadeed ma usoo maray weli waxay la tahay hadda labaatankii sano ugu dambeysay ee cabsa marka laga soo bilaabo xaalad noocaana oo waqtigeeda inta gaarto iyadoo aan waxba lagu heshin inay waqtigii soo galo oo dhammaado horta tan ugu horeysa waa ayaandaba sababtoo ah khatar ka weyn inta maanta aan taaganahayna gelin karto mas-uuliyadda ku faraysa in arrimaha wax badan aad ka tirtid wax badan aad xeeliso si dalka marna uusan u gelin xaaladda hadda ay taagan tahay annagu waqtigeenii markii aan maraynay sanad markii xukuumadda aan qabtay waxaa dhameyd sanad iyo bar ilaa laba sano kudhawaad markaan afar shan bilood joogay waan arkay inaynan hal iyo qof iyo hal cod aysan dalku caadi karin barlamaankan hortagay waxaan ka sheegay in aysan dhici karin tale aan gelinayna dalka wixii markaas yacni lala gudboonaada loo arko dadku isu raacaan inay u arkaan xal looga gudbi karo waqtiga in la sameeyo waxaa dalkuna dugwaa aragtay oo si uu ku socday hunuuda wada shaqeyn waxaa jirtay heer sara maalintaan ka tegeyna dalku dal wuxuu ahaa isu yimid dadku wada shaqeynayaan stateska iyo wuxuu ahaa iyo centerka yacni siyaasiyiinta dal annagu waxaan ku wareejinay runtii wada shaqeynaya oo wada socoda oo runtii amnigiisa intaa hadda maantaaga ee ka fiican yahay waxa ugu muhiimsanna mas-uuliyad qof dowlad soomaali waxa weeye maalintaad timaadi iyo maalintaad ka tegeysid dalku iyo dadka inuu sidii isaga sii dhow yahay sababa waxaa moodaa dhaqan ah xala kale adkaado oo runtii dhaqan soomaaliya aan ka shaqeynayn weliba xaaladda hadda lagu jiro iyo sida dadku u kala daadsan yahay iyo muhiimadda ah in dadka iyo dalka laisku soo cesho dadka laisku keeno dhaqan horta noocaasa meeluu ka shaqeynayo meeshaan ma aha waana sii kala fogeeyey dadkii horuntii wuxuu kala gaartay dadkii meel xun xaaladda maanta siyaasadeed ee dalka yacni waxay maraysaa farta laisku fiiqo in lascaayo yacni meel xun in maaragtay shaqsiga in la gaalayo unbaa dhiman waa wax kaloo hadda noo harsan ma jiraan waxaan rajaynayaa horta dhaqankaas doorashadan kadib in dhaqankaasi laga gudbo runtii dalkan si lasuu socelin lahaa dalkan in dalkan xaaladeeda laga shaqeeyo 2016kii haddaan wax yar dib ugu laabanno xilligii xukuumaddaadu ay dalka gaarsiinaysay doorashada caqabadihii ama dhibaatooyinkii ugu badnaa xilligaasi arrimaha doorashooyinka aad kala kulantaan maxaad ka mid ahaa
horta sideedoo waxa weeye sidii kan dimuqraasiga waxyaabaha waxa muhiim ah waxii sharciye jira ee sharciyagu markaas saamaxay iyo sharciye loo qabo loo hadii loo qabo ma waxa soo hala waa waxa la negotiate dimuqraasiga yaani waa dimuqraatiyad laga wada tusanayo lagu heshiinayo meeshii laga aadi lahaa annaga aqoonaha waa soo qasbay waliba annaga maanta waxay maalintaas annaga aafis gareynayna halkan waa nagana sheegnaayo sababtoo ah anigoo markaan iyo laba state galmudug iyo hirsheele inaan isna noqoto waa ogtahay state in power sharingka yacni la negotiate gareeyo wax sahlan ma aha inaan negotiate gareyno oo inaan dadka isku keenno oo runtii baarlamaan dadku ku qanacsan yahay ay keenaan laankaasna ay doortaan madaxweyne waxay ahayd wax weyn kadib goolka bilaadu bay ahayd inaan arrintiisa galno waqtiga ay yaraaday doorashadii sida loo qaban lahaana waa ku geysoonay taladeeda markii taladeeda lasoo dhamaystiray iyo waxay noqotay in la negotiate gareeyo laga wada hadlo yacni lasu tanasulo la gaarsiiyo dalka meel yacni maarata ilaa iyo 14,000 oo qofood ay soo doostaan oo laga tago wadadii keligiis magacaabaya baarlamaanka hadda 4 sano kadib ayaa darahoota waxa ahayd 4 sano kadib in dalka uu layidhaahdo shalay sii aan keennay 50 qofoodna ha lagu daro 50 hal magacaalana ha lagu daro 4 sano guushii guulusha la sheeganaya hadday intaas tahay horta dib u dhac weynaa dhacay waxaan la leeyahay tanasul yaa la sameeyey iyo doorasho maba laguma talagalin dalkan doorasho laga sameeyo qofii cada sababtoo ah hadday tahay maalintii yimaadeen aan talana ku siinay waxay ahayd registrationkii voter registrationkii in la bilaabo sharciyada laasiyo sharciyada doorasho laasiyo sharciyada doorashada jimlgaasa February 2020 ayaa la siiyay inkastoo waa ujeeday in sharci waqtigaas la siiyay aan doorasho lagu qaban karin wasiin sanad gudaheed marka runtii dib u dhacaas oo dhan iyo negligencekaas waxaa iska lahaa xukuumaddii iyo dowladdii iyo madaxweynaha iskuula jira ee 4 sano yacni inta joogay ama hal talaa u qaadan maxay laakiin waxay leeyihiin caqabado badan baan ka wajahaynaa dhinaca qaar ka mid a maamul goboleedyada oo kaleeto waa sax sideedaba horta meesha tan waxaa muhiim ah waxaa la dhisayaa dalka ma aha dowlad dhexe kaliya waxaa ku jira dowlad goboleedyada waxa weye dimuqraasigan socda horta waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay dastuurka kusoo aljarmaan dastuurka dhamaystirkiisa dastuurku waa inuu adres gareeyaa sidii dalkan dowladnimada iyo awoodda loogu dejin lahaa ilaa iyo heer dadi oo runtii hadda waxaan wadaa annaga waxaan ka cararaynay yacni in hab dictatorship usan wadan dalka kusoo noqon laakiin in state iyaguna keligood magacaabayaan gudoomiye degmo iyo gudoomiye muxuu ahaa gobol waa khalad waa in dadka ay gaaraan inay gudoomiyaha degmo ayaga doostaan gudoomiyaha gobolku ayagu doostaan yacni waa in dowladnimada hoos lafijiyaa laakiin haddaanba la wada fadhiista maxaa laga hadlaya horta in wiis lasugu yimaado oo la fadhiistaa dalkaan sida dastuurkiisa loo dhamaystir lahaa sida loo qeexi lahaa federaal sistamka aad haysan waa muhiim iyadana sidii arrimaha amniga siyaasadda amniga dalka looga heshiin lahaa waa iyadana ahmiyad weyn waxa kaloo muhiima somalilan iyo soomaaliya wadahadalkeedu sidii loo gaarsiin lahaa meel maradhala waxaa mudda intaasoo dhan inaan waxba badan laga qaban kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke oo magaalada nairobi ugu waramay wariyaha v o eda khadar maxamuud xareed dhinaca kalena mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya waxay xilliyo kala duwan sheegeen in ay tanaasul ballaaran u sameeyeen saamilayda siyaasadda waxayna madaxda qaar ka mid ah maamul goboleedyada ku eedeeyeen inay ka cagajiidayaan dhammaystirka heshiiskii sebtembar 17-kii